magaalada Muqdisho ayaa waxaa shalay looga dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo cusub oo ay ku mideysan yihiin maamulada Puntland, Jubaland, midowga musharaxiinta iyo siyaasiinta Soomaaliland. Isbahaysigan ayaa loogu magacdaray madasha badbaado qaran, waxaana guddoomiye loogu doortay Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare. Sidoo kale golahan ayaa waxaa ka soo dhex muuqday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qeere, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubaland iyo xubno kale oo ka tirsan midowga musharaxiinta. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay madashan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay qabashada doorasho xalaal ah iyo in ay ka hortagaan in dalka uu ka dhaco fashil siyaasadeed. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in arrintan ay ku saxan yihiin mas-uuliyiinta madashan ku midowday, isaga oo na tilmaama in haatan dalka uu yeeshay laba gole, waxa uuna ugu baaqay inay wada hadlaan labada dhinac si dalka doorasho ay uga dhacdo. Anaga waxay ila tahay waa ku saxsan yihiin laba daraalada. Runta anigu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxa weeye in Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddoomiyihii aqalka sare, uu guddoon arrintan isagoo qoladaa uu guddoomiye u yahay. Sababtu waxaas leedahay waana mudan yahay, waa lagu tacdiyey maaratay awoodihiisii iyo meeqaabkiisii intaba. Marka iyagu waxa u samaystay kooxdaylgarnaweysaad weeye, waxay imaanaysa marka hala wada hadlo. Hadda laba tiim ba abuurmay oo kala duwan iyo laba kulanood ba abuuratay sida muuqata. Marka hadana dagay waxa weeye kulanuhu hasu yimaadaan dhinaca kale, dood adag ayaa ka taagan in Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare uu ka mid noqdo isbahaysi siyaasadeed isaga oo ka tirsan dowladda kuna biira mucaaradka, iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubaland oo hoos taga dowladda federaalka oo iyaguna ku jira madashan. Haddaba dastuurka Soomaaliya muxuu ka qabaa arrintan? Waa kan abuukaate Cabdiraxmaan Daahir Sulub. Guddoomiyaha kuma biiri karo madashaasi, kuma biiri karo sababtoo ah dastuurkan qodobka 65-aad wuxuu caddeynayaa in maaragta guddoomiyaha marka guddoomnimada loo doortay ku-xigeenadiisa xil kastoo hore ay ku haayeen waa in ay maaragta ka tanaasulaan. Sida sahlana waxay ahayd in uu mar walba dhexdhexaad ka noqdo markuu xilkiisu gudanayo. Markaasoo maanta mudane maaragtay ka tirsan dowladdii maamul ah mas-uul sare ah in maaragtay madal kale markaasi madaxda hore uu maaragta lasoo biiray xaq dastuur ma lahan. Waa inuu marka horeta xaqa xilka hadda ugu haya, maadaama markiisa hore waa muddo hadda aanan dowladda hadda faraar dastuur ay ku jirto waxyaaba badan hadda waqti ku jiro, marka kuma biiri karo qodobkaasaa u diidaayo. Sida hadda ku xusan isla qodobkan ayagana sidoo kale hadda dastuuro kale leeyihiin, waayo qodobka hadda 20-aad iyo 16-aad wuxuu caddeynaa in uu qof walba uu xaq u leeyahay inuu ku biiri karo xisbiga siyaasadeed. Sidoo kale qodobka 20-aad iyo 20-aad isna sidoo kale uu caddeynaya. Marka dadkaas laga hadlayo waa dad kale gooniya oo maakaa siyaasadda markaas banaanka ka ah, marka ayagana sidoo kale kuma biiri karaan, kuma biiri karaan. Waa dareemaysaa golaha nadartaa lagu dhawaaqa rag culusaa ku jiro, sidaada guddoomiyaha baarlamaanka ku jiro, aqalka sare rag badanaa uga jiro. Marka waxay uga duwan yihiin golahan madaxdii hore oo dalka soo xukuntay oo sida Sheekh Shariif iyo rag kale oo iyo mucaaradin kale ku jirta. Marka waxay uga duwan yihiin leenahay xagga xubnaha, hadda xubnaha marka laga fiiriyo kala duwan yihiin. Xubnayaasha hadda golahan ka tirsan waxaa ku jira golaha siyaasadda Soomaaliland, midowga musharaxiinta, waxaa kaloo ku jiro madax maaragta Puntland iyo Jubaland, halka musharaxiinta hadda kuwii hore loogu dhawaaqan aysan ku jirin ragga hadda aan xusnay. Su-aasha dad badan ay isweydiinayaan ayaa ah sida ugu fudud ay dhinacyadan ay ugu heshiin karaan arrimaha doorashada. Mar kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, arrinta xalkeedu wuxuu ku jiraa sida mas-uuliyadda loo kala leeyahay loo qaato. Mas-uuliyadda ugu weyn waxay saarantahay madaxweynaha federaalka ay saarantahay. Isaga ayaa rabaa inuu taraasu badan sameeyo, isaga ayaa rabaa inuu dalac badan soo geeyo, isaga ayaa rabaa inuu tanteeda ka sugiyo, isaga ayaa laga rabaa kalsoonida uu abuuro, isaga ayaa laga rabaa inuusan sida hadda uu macaanka guuyaho wuxuu ku dhegan yahay inuu ka fuqaan la rabaa. Dhanka kalena waxaan rabaa taadu isugu la yimaadiyo taraasulka iyo dabaca qolalka, waxaan rabaa waqtigooda inay xariga dabciyaan oo ay heshiis inay diyaar yihiin muujiyaan oo waxaan la sii dheeraynay. Sababtoo ah hadday iyagu diidaan xariga dhankooda ka dabci waayaan, dee isagu maa meesha fadhiga Soomaa dilla Soomaaliya isaga sisi joogaya Soomaa. Laakiin anigu meesha hal dowlad baan u arkaa madaxweyne ra-iisul wasaaruhu waa hal shaqsi weeye, waa hal xafiis bay wadaagaan, ma garatay? Dabcan mas-uuliyad gaar u leeyahay ra-iisul wasaaruhu xil gaar u qaato madaxweynihiisa waxay ahaa qarqi inuu ku diido, hadduusan ku diri karin ku qarqiyo ayaa laga rabay. Laakiin hadduu inta awoodi waayo ra-iisul wasaaruhu wa muuqdo ninaa inta awoodin hadduu yahay, dee
rabo in la dhigareeyo meesha ninka xukuma waa ninka madaxweynaha farmaajo weeye in loo sagal la hadlo oo loo dhigareeyo oo sagal ilaa ninka xadidan waa ee roobada wax liday aanu ilaama ma garan qolada dhaato option kale ay leeyihiin ma jirto sida ay muuqataa de option ka halka kale waa dagaal dagaalada xal ma aha ana saacadda inta ciidan la soo rusado iyo shidde iyo dagaal dalku ma awoodo mana qaadi karo mas'uuliyadda ma aha wax saxna ma aha golahan oo ay ku mideysan yihiin siyaasiin miisaan culus leh ayaa asaaskooda waxa uu ku soo aaday xilli dalka uu ka jiro jahwareer siyaasadeed isla markaana la isku fahmi laayahay nidaamka doorashada ilaa hadda laguma guuleysanin in dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ay ka heshiiyaan hoggaanka doorashada iyada oona weli uu khilaaf ka taagan yahay qodobada qaarkood arrintan ayaa sidoo kale imaanaysa iyada oo beesha caalamka ay dadaal ugu jirto in miiska wadahadalka la isugu keeno dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya